wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka ka socda magaalada Laascaano iyo sidoo kale gudiga ay ka talinta gobolada SSC ayaa waxay soo saareen war saxaafadeed ay kaga hadlayaan dagaalka ka socda oo ay ku eedeeyeen markaasii maamulka Soomaaliland inuu markaasii weerar ku soo qaaday. War saxaafadeedka ay soo saareen ayaa waxa u dhignaa Laascaano May 16-da 2023 waxaa barqanimadii ee maanta ciidamada milishiyadka Soomaaliland weerar ay ku soo qaadeen deegaanka Dhamasaar ee tuulada markaasii Samkaab iyo bariga magaalada Laascaano iyagoo oo dhirbaxa markaasii iska caabin ah oo kala kulmay ciidamada xaq u dirirka ee markaasii difaaca kaga jira qaybta SSC dhinaca markaasii kalena Dhamasaar oo maalmihii ugu dambeeyay ay milishiyadka Soomaaliland waxay ku ururineen ciidama qorshoodu ahaa inay markaasii kaga daba tagaan shacabkii hore uga qaxay madaafiicda ay ku garaaceen magaalada Laascaano iyadoo dagaalku ay iskaga difaacayeen shacabka deegaanka uu welina ka socdo duleedka Samakaab waxaana jab xoogan halkaasii laga gaarsiiyay ciidamada milishiyadka Soomaaliland. Dhinaca duleedka bari ee magaalada Laascaano waxaa ka socda dagaal kadib markii weerar ay ku soo qaadeen milishiyadka Soomaaliland iyagoo weerarkii iska caabiyay welibana dagaal qaraar ayaa halkaasii ka socda. Shacabka SSC qaatumo waxay wacad ku mareen inay dalkooda si markaasii ay ka sifeynayaan duulaanka ay markaasii maamulka Soomaaliland ku soo qaadeen waxaana ku seexanaa markaasii qoraalkan Caaqil Cabdirsaaq Falaalug afayeenka SSC qaatumo oo go'dhaweyd qoraal soo saaray. Daawadayaal waxaa xusid mudan inuu dagaalkan yahay dagaal qaraad maadaama madaxweynaha Soomaaliland ninka u magacaaban ee dhiigyo cabka Muuse Biixi uu doonayo inuu ku tago magaalada Oog deegaanka lagu magacaabo halkaas uu doonayo inuu dad shacab kula hadlo balse ciidamada markaasii Soomaaliland ayaa waxay maqleen ciidamada markaasii SSC qaatumo inay markaasii doonayaan inay fadhiisimo cusub ka sameeyaan dhinaca Soke ee magaalada Laascaano balse ciidamadii ku sugnaa gooj cadde ayaa waxay u guureen dhankaasi Oog qiyaastii meel u jirta 20 kilometir. Wararkii ugu dambeeyay kala soco warbaahin toog news anigoo Cabdiweli Nadaara ayaa warbixinaadka idin soo gelin doona hadii rabi qadaro. Daba si aad uga mid noqoto daawadayaasha ku xidhan fadlan YouTube-keena subscribe noo saar saaxiibadaada kalena sii gaadhsi oo like tan haddaad ku dhufato kaba si wanaagsan halkan kala soco wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamkao dhan fadlan news. Warbaahin ka madax banaan qabyaalad iyo sidoo kale mucaarad dhago oo dhagta u dhaadhici Google News.